maanta kelmadeedan wax la xiriirtaa arinta shalay iyo darraad magaalada Muqdisho ka taagnayd ee u dhaxaysay muranka weyn dhalisay ee bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool iyo caalamkaba kicisay ee dooda u dhaxaysa muxaadaro la yiri Sheekh Umul ayaa wuxuu ku qabanayaa garoonka Stadium Konis ama Engineer Rizzo iyo Sheekh Somo arintaas ka hadlay oo runtii dood weyn dhalisay oo culimadii magaalada joogto dhan badankoodii ayagoo qaarkood u heelinaya Sheekh Umul muxaadarooyin badan iyo kalimaad badan yiri. Marka runtii arintaasi waxay kicisay dareenka dadka Soomaaliyeed, waxaana leenahay in inta in la qasbo maahan bulshada Soomaaliyeed waxaysan rabin ama dareen ka qabaan in lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiso ciidamada federaalka qarankan difaaciisa u taagan inay ummadda Soomaaliyeed ay ku qasbaan waxyaalo badan oo ay ku qasbeen baa jirtee. Waxay saraalni ka ahayn arintaas runtii waxaan rabnaa in bannaanka looga heshiiyo wixii la isku hayo, laakiin shacabka Soomaaliyeed aan la isku layn oo maaragtay dhibaato fidna ka weyn muxaadaro la jeedinayo inaysan ka dhicin garoonka iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. waxaana leenahay Sheekh Umul runtii dadka dareenkooda ayaa hadalla horey u tiri oo tiro badnaa oo meel aad uga laabatan aan la garanayn ayaa dadka dareenkooda kiciyey oo kalimaad diini ah oo qaarkood aad gaalay inay la shaqeeyaan ku tilmaantay, qaarkood maaragtay inay murtadiin yihiin aad sheegtay, nabiga iyo sallallahu calayhi wasallam waxyaalo la xiriira oo dadku ay u arkeen gaf inay tahay oo aad ku hadashay. Marka arrimahaas waxaan aaminsannahay dadka dareenkooduna waa soo jeedaa, adigana waayahan dowladda Soomaaliya gargaar baad u timid, laakiin umaadan imaan inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay diidan yihiin iyo buuq iyo fidno inay ka dhalato arrin aad samaynaysid. Marka waxaan sheekha ku leenahay fadlan arrintaas iska jooji, ku laabo meeshii aad ka timid iyo magaalada Nairobi, halkaas muxaadarooyinkaada YouTube-ka ku jiraan ummadda Soomaaliyeed wixii aad u sheegi rabtay halkaas u soo marsi. Laakiin waxaa loo arkay arrinta stadiumka oo dowladda Soomaaliya madaxdeeduna ay cadaadinayaan inay ololo kambeyn siyaasadeed inay tahay oo aysan ka weyn tahay diin. Haddii ay diin tahayna inaan dhibkaasoo dhan loo mareen oo Ilaahay darsiis loola jeedo, in Sheekhu uu arkayo dadkii Soomaaliyeed oo kacsan oo buuqaya oo xamaasaysan oo garoonkii laga yaabo in gacan ka hadal uu ka yimaado, arrintaas inuu ku adkaysto oo yiraahdo waa qabanaya, arrintaas waxaan u aragnaa in runtii aysan sax ahayn. Meeshii uu soo marsiin jiray inuu soo marsiiyo dadka Soomaaliyeed dhexdoodana aan wax dhibaato laga dhexdhalin. Muxaadarooyinka waxaa ka daran walfidnatu ashaddu min alqatli, waxaa ka daran fidno iyo dhibaato ummadda dhexdeeda in laga sameeyo. Marka aniga kelmadeedu waxay la xiriirtay kelmad guud ahaan baraarujin bay ahayd oo Sheekh Umul la xiriirta Sheekh Somow iyo ragga kalena, waxaan leenahay markaad ra'yigiina cabiraysiin in ra'yiga loo cabiro si degan oo iyaduna aan ahayn maaragtay dagaal iyo dhibaato ay isku jirin. Laakiin waxaan aaminsannahay in dadka Soomaaliyeed wixii dhibaato ciddii hadda ka hor dhibaato u geysatay caqiidadooda iyo diintooda inay ka hadlaan inay xaq u leeyihiin, inay ka cabasho ka soo gudbiyaan inay xaq u leeyihiin, inay ka godoodaan inay xaq u leeyihiin. waxaanan dhammaaday xilligii runtii dadku iska aamusnaan jiray oo dulmiga iyo dhibaatada ku dul habsaday ay raalli isaga ahaan jireen. waxaana runtii culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo dadka taageersanba runtii aan ku bogaadinaynaa in ay dareenkooda si fiican u muujiyeen oo arrintii shalay dhacday ay ahayd arrin wax badan oo muraajacada oo culimadii horey maaragtay u dhihi jiray wararka aan laga fiirsan inay ka fiirsan doonaan warkaas in lagu xisaabtamayo dadka Soomaaliyeed inay ku xisaabtamayaan wadaadada masaajidda lagu aaminay dadka dhagahooda waxay sheegayaan arrintaas in lagu xisaabtamayana inay ogaadaan hadda kadibna qaladaad iyo hadallo taariikhda u geli doona inaana ku hadlin waa maasantiin. Sidu saaxiibkay cilbaan fiqi uu sheego waaye berito saa ka warqabtaan garoonkii lagu magacdaray Engineer Rizzo stadium kooni ahaan jiray
ayaa waxaa la rabaa in lagu qabto muxaadaro sheekhul umul ah. Shacabkii reer Muqdisho waa ka soo horjeesteen arintaas. Sheekh Umul saa ka warqabtaan hadda ka hor muxaadarooyin badan uu jeediyey ayaa waxa waaye oo iska hor imaanaya jiro. Sheekhu wuxuu ka hadlay uu maxaa lahay dadka ay dhibsadeen waxaa ka mid ahaa arrimo badan oo ku saabsan khayru qalqullah qaatumul anbiyaa waa nebi maxamed. Saa ka warqabtaan nebi maxamed ilaaha qur-aankiisa ku sheegay khayru qalqullaahi ahaa wa innaka la calaa quluqil cadiim ninkii la dhahay waay a waxaa dhahday maxaa lahay injiraa ku jirtay madaxiisii aa wax ka sheegtay waxaa wax ka sheegtay mawliidkiisa xuskiisa oo la dhigaayo oo taariikhdiisa laga sheekeynayo jaceylka maxabada ay shacabka u qabaan maalintaas ay dhiganayaan ay dadkana xasuusinayaan ayna barayaan maxaa lahay taariikhdii markaan aa wax ka sheegtay waxaa dhahday bidca waaye haddana shacabkii ah waa hor imaana haddana muxaadaraan jeedinaya hadal fiican maaha. Saa ka warqabtay dowladdii Soomaaliyeed xilligii Cabdulaahi Yuusuf ah waxaa ku tilmaantay tilmaantii ugu xumeed waa gaalaysiisay. Markaan waxaa waaye haddana shacabkii aa u timid iyo dowladdii waxaad ka rabtaa inay kusoo dhaweyso aad ummadda alla hadashid arrintaas qalad waaye. Dhib baa ka dhacaya. Dowladdan waxaa maqlay inay guddi u saartay arrintaasaan ka soo horjeednaa. Haba yaraatee in maalinta berita aan la qabanin muxaadaradaas aan lagu qabanin garoonkaas ee injineer Yuusuf anigii iyo maxaa xildhibaan Faqi arrintaasaan ka hadlaynaa in la joojiyo. Waxaan maqalnay in guddi loo sameeyo, guddigaas dowladda ay sameysay la sheegayo iyo maxaa meeshaas wax lagu qabanaa isku horimaada dhici karo. Dhib intuusan imaanin waxa waa in laga hortago waa. Markaan waxaan rabnaa annaga shacabkan annaga boqolkiiba boqol muslimaan nahay waxa waaye in hadda la abuuro fidnana waa laga fiican yahay. Markaan sheekan haddaad maxaa lahay kaalmo macnaha inaad dadkii usoo gurmutay oo timaaday beledweyne tag, berdaala tag, meelihii dhibaatooyinka ay ka jireen tag, laakiin waxa waa shacabkan ha hor imaanin. Adoona maxaa lahay arrintaas gifkaas aad samaysay aadan ka tooba keenin, ha hor imaanin. Aan leenahay arrintaas qalad waaye. Waxa waaye saan annaga arkayna maalin walbaba maxaa lahay muxaadarooyinka aad soo dhigtid waxa waa muxaadaro aan dadka jeclaysanin waaye.